asalaamu as calaykum asaxaabay ku soo dhowaada sheekayaroo qosol badan wiil reer garoowe ah ayaa waxaa u soo martiyey wiil saaxiibkiisa oo reer xamar ah maalmo ma markuu kii reer xamarka ahaa garoowe joogay ayuu wuxuu bartay gabar la qabo maalintii dambe ayay gurigeedii ku balamisay yarkii reer garoowaha ahaa oo isagu gaari lahaa ayuu ka codsaday inuu geeyo gurigii lagu balamiyey wiilka reer garowe warba kama hayo gabadha saaxiibkiisa reer garowe bartay iyo meesha ay isku barteen laakiin keliya gurigii ayuu geeyey waana ka soo laabtay howlihiisii kale ayuuna iska raacday saacado kadib yarkii reer xamarka ahaa ayaa kii reer garowe soo wacay oo ku yidhi saaxiib hawshii aan meesha u tegey waa ii dhammaataye bal ii kaalay iqaad yarkii reer garowe ayaana sidii saaxiibkiis u soo doonay markuu meesha yimid ayuu gaarigii hoonka yeeriyey si uu saaxiibkiis ugu baaqo gabadhii ayaase sooboodday kaddibna eegtay gaariga hoonka yeerinaya mase waaba gaari aan laga aqoon gaarigii ninkeeda kii reer xamarka ahaa ee la joogay ayay habaar iyo caay afka u saartay iyadoo dhehaysa hoogayey waa ninkaygii sidee yeelayaa maanta ayayba iigu darnayd balaaya qabahaan reer xamarka ah maxaa ii keenay hadda xageen ku qarinayaa aniga maanta ayay ii dhammaatay ka dibna si halhaleel ah ayay intay daaqadda uga furtay tidi warbood inkaar qabe intaad igu af dhiman lahayd meeshii ayuu kabooday asoo qaawan iyadoo sii fiirinaysa asoo diirdiiran farha lugaha iyo kuwii gacmahana ay jajaban yihiin ayuu inta meeshii ka istaagay orod isa sii daayey dharkii iyo kabuhuu ka cararay ayay inta arruurisay meel ku qarisay ka dibna si deg deg ah ayay albaabkii ku furtay iyadoo isjafjafaysa sidoo kalena qosol gariraysa iyadoo isleh ninkaadu yuusan kaa dareemin haraadiga ninkii cararay laakiin yaa u sheegaya hee in gaariga ay moodo kii ninkeeda uusanba ahayn albaabkii markii la furay wiilkii reer garoowe ee saaxiibkiis meesha ka soo doonay wuxuu u fahmay in la leeyahay warsoogal kadibna albaabkii laga furay ayuu iska galay balowaaba tan dambayse markuu sidaa albaabkii uga xarooday oo gaarigiisii gurigii ku dhex baakimay waxaa isna albaabkii soo istaagay gaarigii ninkii gabadha qabay yaabka yaabkiis gabadhii ama kaag ayaa ku dhacay ninkii gabadha qabay oo isagu horay xaaskiisa uga sii shakisanaa ayaa suwaalo ku bilaabay ninkii iyo gabadhii naa waa maxay ninka gurigayga dhex taagani war adiguna ina hebelow manuucaan ayaa tahay maxaadse ka dhex samaynaysaa gurigayga ninka guriga leh iyo wiilkani waaba isbargaranaya oo reer ahaan isxiga dhekafaar ayaa meeshii ka dhacay la soco qaybtalabaad oo aad u xiiso badan